shaqada xafiiska shaqo abuur ka shirkadaha yaryar iyo damaan qaadka cunada ee maamulka magaalada Jigjigaha mudane Kaysa Tayib Aadan ayaa sheegay inay koow leeyihiin sida ay dhalinyarada faham buuxa looga siin lahaa inay ka faa'iideystaan shaqooyinka ka banaan ganacsiyada gaarka loo leeyahay iyadoo dhalinyarada la siiyay wacyigelin ballaaran sidoo kale la baray xirfadaha ay ku shaqeysan lahaayeen bismillaahir rahmaanir rahiim gudahan xafiiskanu waa xafiiska shaqo abuurka iyo damaan qaadka cuntada maamulka magaalada Jigjiga xafiiskan waxa uu dadaal ballaaran ugu jiraa sidii bulshada deegaanka uga faa'iideysan lahayd ama bulshada magaalada uga faa'iideysan lahayd fursadaha shaqo abuur ee ka jira magaalada haday noqoto qaybta private sectorka ganacsiga gaarka loo leeyahay haday noqoto madaragtay hay'adaha dawliga NGO iyo haday noqoto madaragtay government sectorka gudahan xafiiskuna wuxuu si guud dadaal ugu jiraa sidii uu maal aragtay dhalinyarada ugu wacyigelin lahaa in ay ka shaqeeystaan deegaankooga ay dareemaan maal aragtay lahaansho dareemaan oo ay fursadaha ganacsi ama shaqo abuur ama fursado shaqo ee ka jira ganacsiyada gaarka loo leeyahay inay ka faa'iideystaan muddadii ugu dambeysay intan sektorkan joognay waxaan dadaal gelinay inaan dhalinyar badan aan wacyigelin ka siino qaabka uga faa'iideysan lahayn fursadaha shaqo run ahaantii fursadaha shaqo way ballaaran yihiin magaalada ka jira weli waa farjin weyn marka inay ka faa'iideystaan dhalinyaradu waa laga maarmaan weyn sababaha uga faa'iideysanayaan waxa weeye inaan ka faano maaha shaqooyinka adduunku wuxuu ku hormaray waa skillka weyaan dhalinyaradu inay xirfadaha bartaan oo ay xirfadaha ka shaqeystaan waa laga maarmaan si guud dowladda waajib baa ka saaran inay dhalinyarada fursado shaqo abuur u samayso guud ahaan laakiin dowladdu marka ay amnigii sugto infrastructure-kii ka faa'iideysato inay dhalinyaradu maaragtay fursadaha shaqo abuur ee maaragtay ganacsiyada gaarka loo leeyahay inay ka faa'iideystaan waa laga maarmaan weeyaan taana dadaal buu ku jiraa xafiisku sidii ay fursadaha uga faa'iideysan lahaayeen guud ahaan bulshadeennu soomaaliyeed waa bulsho lacag ku dul fadhida haddana maad aragtay aan ku shaqeysanin marka taa maxaan ka leeyahay tusaale ahaan waxaan tusaale soo qaadan karnaa hadda isbeddel kadib maalqabeenna investment badan baa magaalada laga sameeyey dhalinyar waxaa ka faa'iideysatay aada u tiro badan oo lagu qiyaasa ilaa 2500 oo dhalinyara fursadaha shaqo abuur ee maad aragtay isbeddel kadib ay dhalinyaradu ka faa'iideysatay dhinaca private sectorka taa markaan ka imaado dadkeennu run ahaantii waxay soo fahmayaan fursadahan shaqo ee ka jira maad aragtay maamulka magaalada hadda hoteelka Jigjiga International tusaale ahaan dhalinyar 150 qof kor u dhaafaysa ayaa shaqo abuur ka heshay taas macnaheedu waa maxay muhiimadda waxa weeyaan fahanka guud ee laga haysto in kor loo qaado dhalinyar soomaaliyeed oo 150 weeyaan hoteelada kalena sidaasi lamida xog waqti dhaweed aan ururinay run ahaantii hoteelada ama maaragtay ganacsiyada private sectorka gaarka loo leeyahay dadka ugu badan ee ka faa'iideysanaya waa dad dhalinyaro ah run ahaantii shaqada inaan ka faano maaha shaqada waxa weeyaan inaan ka shaqeysano weeyaan inaan xoogeen aan isticmaalnana weeyaan marka la yiraahdo macnaha laakiin waxa shaqo abuur baa jira dadkeena waxaa niyadda kusoo dhacaysa lacag baa kusoo dhacaysa muhiimadu lacag maaha shaqadu waa skillka weeyaan waa xirfadaa la baranayo maad aragtay shaqo abuur marka la yiraahdana tusaale ahaan 3 sector baa loo qaybin waxa weeyaan sectorka beeraha adeega iyo warshadaha maalqabeenadu marka waa inay warshadaha yaryar inay investigareystaan ama maalgashadaan sababtoo warshadaha yar way ka faa'iido badan yihiin kuwa waaweyn waxaana shaqo abuur ka helaya dhalinyar badan baa ka helaysa xaqiiqiyan hadda tusaale ahaan warshadan shaahid mechanical engineering waxaa fursado shaqo abuur ka helay dhalinyar ka badan 345 qof ayaa shaqo abuur ka helay waxaan aasaasnay dallad baan aasaasnay dallad dhalinyaro ah oo dalladda dhalinyarada ee maad aragtay xiriirinaysa loo shaqeeyaha iyo maad aragtay iyo shaqo doonka dalladaas waxay xiriirin doontaa insha allah hadduu alla yiraahdo hadda umaan dhisnay qorshihii ganacsiga shuruudihii ay martay maad aragtay xafiisada annaga iyo xafiisada bahwadaagta dhisnay dalladaas waxay xiriirin doontaa dadka shaqo la'aanta dadkeennu
هذا وحلاقة يا بعدك إثيوبيان كي ملالها النهاية مجالد نوصل شقتها جي إن أرورتي ماشان وريج السيد كي ميدان حاجة يستعين ده كين لكن كحشانية سن دام كانوا يرى إنه حسمين ناي إن ديت شالا قديم وحاجة لودي وانجليت ده كشقتان كان ده كشقة بحية أنا حاجة كسوحيران حرف ده أوبه هي إن حاجة كقطان طلعت محمد سنى لبوي كهربان سنى رنحان توادت دلنيارا ود ديجان كودر شيء وحرف هذا كله تجمع برتاي وبوحين الشروطه الدلالة معنا ده إنجنيير نقطه هذا فينانشال مانجمنت نقطه رهانت الدلالة عصبت هاي لكن حتى كده بيوح رجينا إنني أي شقوقين كأي قابطه وحلا جمر معنا سيد وكله وحن فرناي حرون عصري وموديل ون ستوب سنتر وديجان كواتيل لبعض اللي جه رجليه مقالها إنه واتيك هو بعد معناها وحي كشقين تونا نلام ديجي جالا دوال اللي راهدو هذا كورنا رهانتي إن وحلا إن بيل كهر أنا هسا حركة لقى تري شق بلام بحارون تاسو قبنا دونتا لو شقيها يشقيها ويحجن دونتا هذا دوال اللي راهدو إن أنا تاسو فهمنا هذا جمال ما ويان رهانتي إن أنا وكسكتر هم وحن دلوا وجرنا أنا والله كاشنا إن بهو ذاك تا حبيس كشقابور كحبيس كحرفضي الشقابور كيرتيكان ما أنتي شلحي دوحة توبر لسي دتك مع القبيلة نظرة سدي معناها فهم بوحلو قصين لها سكتر كشقة عبورك وورشدوه فإذا ذا إلهيهين في ورشد مرك اللي رادتك وحلقة يا بني العاق بضان أيك صور دعضو لكن ورشدو ورشدة حيرير وقوة ما درت كفة إذا بضان كان عسيد وين تصالحان هدي تصالحان قف ورشد الرودي وكلها تو سمايستو العاق يرباك بحيسا تد بضان بشقة عبورك هلي حقيقيا فهم بوحينا كقاتل مرجينية ما القبيلة ذو ما القبيلة نذا يدد كان ما دركت جناسة هذا وحن كور الجوين نهاي إن يو كو بيلر كو بعد ويان سكتر كشقابور كقريب تبريف سكتر كدور كومي هم سام بكليهين إن ما دركت لأن يراد فرصة حشقي هيا أنا لأن يراد وقف فائدين تاسو على قمرمان أت سو على هن حوله هو كله وفي كنتم برسنت بقول كيبا يبهرها ورشدها والله باتن ديجا كن ورشدها أت بيجو يريهم بكل جنتهاي المركز إيه ورشدها عن حرم مرسانه مهم الدوام هاي سكتر كوت هاي جنيه هاي ورشدها استط بدن أو دنيا رأي شقة أبور كهلا حقيقيا سنة كنا دافعي بروجكت هذا اللي قفل الإمام كم هذا تيجي جا وح كفى إذا استي دنيا رأو بدن ما دركتي كنت طبعاً كنا دنيا رأي حقيقيا وشقة بريف السكتر معناها جوفرمن سكتر كأي دولة تفلني سوي شقة أبور كهلا حقيقيا شقوين بدن بعد كسر هذا مجال هذا تذكر لكن شقة أبور مركز واحد مركب العقبة كسر دعي سنية ده ثانية وايديولوجي إن اللي بدلو شقة أبور وإن ما ضرعت إن اللي حوجيو أنا بدور كيان أنا وعي جلين تبعد إنه وحي أود ده توبرة هذي كلام أنا كاشن حفظ هذا به وذاك تا أيام نقدون ثانية ثانية دور كيان أيام أيام كيار بنا هذي اللي راهدو رنحان تي إنكو أمت صوماليات تشي واحد لجوه ده جاره إنكو إنن هرم مركب أنك هو تشن dadaliya radi ama laan badan ba jirta bilayeen qaabkii aan u dhimi lahayn inaan ka wada shaqeyno waa laga marmaan weeyaan dawladdu macnaha doorka ay ku leedahay maxay private sector ka dawladdu amniga ay suugi infrastructure ka ay sameeyeen haddii su'aalahan magaalada jigjiga seelada xoolaha waagi bariyaba dadka badan 10,000 ba shaqo abuur ka helay taas macnaheedu waa maxay dawladdi amnigii ba suugtay hawluhu ba suugtay dadku toos bay shaqooyinkooda iyagoo aan waxba ka walba harsanayn ayay tagayaan ba ka dhiban tahay goobaha ay ka shaqeysanayaan taas macnaheedu waxay noqonaysaa inay shaqo abuur ay tahay bay noqonaysaa marka ganacsiyada gaarka loo leeyahay faham buuxa ayaa soo badanaya xaqiiqiyan hadda wad arki kartaan hoteeladeena ma qolyaheena maal qabeenadeena ganacsatadeena mar walba waxay ku dhiirinayaan hadda tusaale ahaan yusro kale waxaa ka faa'iideysta dad dhalinyar 40 qof kor u dhaafaysa hadda un baa la furay yusro hotel waa dareemi kartaa waa dhalinyaro Soomaali oo xirfad leh oo aamin weeyaan marka ganacsatadu inay doorkeeda ka qaadato inay fahanto weeyaan mar walba oo invest la sameeyo doorka uu ku leeyahay shaqo abuur dawlad horumartay waxa lagu gartaa marka dhalinyar badan ay shaqo abuur ka hesho hadii maanta tusaale ahaan wada la dhisayo imisa shaqo abuur ka helaysa waa inaan faham buuxa ka qaadano shaqo abuurku ma aha lacagta yar ee revolving fund ee la siinayo diinta qofu dhaku xirfad buu baran kara TVA-ka guud ahaan hadda waxa la mideeyay shaqo abuur ku saleysan xirfada annagu sektorka shaqo abuurka iyo TVA-ka xirfadaha waa la mideeyay dhalinyaradii ka soo baxday maara TVA-kana
شق عور بالوسامين يا الدواء اللي يراهدو ما قرأتي سنة كان مقالة تكتيوا حشق عور كي للدونا لأن يرد حرفة حرمها حرفة كسب بحدي سديت كوني يلا بقول سديت لأن يرى ينكر الجو النهي إن شق عور كهران كل واحد واحد كفى إذا واحد شق عور طاس كهري المشروع حفيز بهوسي مهدا مشروع واحد إلى الشبكة ده بتبعد ده يو هبنولات كوارا شق أبور كلي رهدا رمهانتي تتك هينتو ده هوسيسو لو يقان ما دركت ده تتك هينتو ده هوسيسو وريجي كوا ده حكفا إيديستي تطبقون أفر بقوليو كن تم بكفا إيديستي وريجي اللي بعدنا حكفا إيديستي هدول رهدو كن أفر بقول الله تنيكو أوكيه ليه شق أبور توسع ريغولارا دولار هم مدة 3 سنه ان دتكاسونا نهانتي نولشيد وي اسكو بدلي دونتا بروجكت مركو دمانا لاك تاغيرا ايا لا سين دونا تاغيرا دا لسي يو لاكتي اي ديغال كاي ديكتين نهانتي واخ بدن بين نولشيد كبدلي دونتا دولار اهدو او دنبين دتكا مال قبينادا ما غاسات مالك ما جيسيو وحانو غدبينيا ان اي ما دركتي فرصادها شقا ابور يا حيان اردنكا inu uga faa'iideeyaan dhalinyarada deegaanka u dhalatay guud ahaan iyaguna doorka ay ku leeyihiin maadaama ay muhiim tahay in ay doorkaana ay ka soo baxaan dadka dhalinyarada ee maarag Soomaalidaana ee xirfada baratay in ay ma daragtay wixii fursado ay ka banaan in ay shaqo abuur uga sameeyaan doorkoogana ma daragtay ay garab kula garab istaagaan dawladda haddii aan la yiraahdo انت سامسونج قبل كم يوم اتبدل من سنتي qaar kamid ah hoteelada ku yaala caasimadda magaalada Jigjiga oo aan ku booqanay goobtooda shaqo isla markaana aan wax ka weydiinay sida dhalinyarada uga faa'iideysteen xirfadaha ay hayaan ayaa tilmaamay in dhalinyaro badan hoteelkan ay ka heleen shaqo abuur sidoo kalena dhalinyarada ay soo fahmayaan shaqooyinka gaarka loo leeyahay haldan wax uga yar information ay idin sidii xagga hoteelka ama shaqaalaha shaqaaluhu wuxuu u badan yahay kulli waa Soomaali weey waxa weeye shaqaalaha wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybo buu ka kooban yahay wuxuu ka kooban yahay landeriga oo qaybta dharka ah wuxuu ka kooban yahay qaybta waitresska ahayd shaqaalihii maareeyay waitresska ahayd wuxuu ka kooban yahay qaybta jikada cunto karinta qaybta kale nadaafada qaybta macnaha reception-ka qaybta soo dhaweynta intaas oo qaybo qaybi electric-ga ee waxyaabaha xumaadaan sameeyay marka shaqaalo aad buu u fara badan yahay wuuna kala duwan yahay aad buu kala duwan yahay shaqooyinka qabtan way kala duwan inta badan marka muxuu ahaay xagga nadaafada oo kala naga gabdhaha nadaafada qolalka kala nadaafada gabdhaha ku fiican gabdha Soomaaliyeed ba ka shaqeeyo oo maartay xagga nadaafada iyo waxa maartay qabilsan xagga cunto karinta way isku dhex jir weeye marka hoteelka shaqadiisa aad buu ballaarantaa ilaa had runtii waqtigan haadirka dhalinyarada aan waxaan kula talin lahayn hadda wax noo shaqeey waa wada Soomaali barnaamijki hore anagu markaan meesha aan furayne aan sameeyneena waxaan tusayne in dadka Soomaalida ay shaqeysan karaan ay shaqooyin bareefad ah ay qabsan karaan oo ma aragtay duu la yiraa ayaguna cidna waxba ka sugin oo dawladda macnaha ayna dhihin shaqo dawladeed barnaamijyo fara badan ba ayaa iska jiro hoteelada hadda la furo dhan dhalinyarada Soomaalida waxaan kula talinayaa inay shaqo u raadsadaan inay imaadaan inay ka hawlgalaan waa wadankoodii weeye wax uga fiican haba yaraatee ma jirto inay meel kale ka hawlgalaan taagaan maahan waa meel ay garanayaan waa magaaladoodii marka waxaan kula talin lahayd dhalinyarada Soomaalida ee doonaya inay ama meel baxaan ee tahriib aadaan lafooda ee qarabaha ama dhibaato maarta ka soo gaadho in ay maanta wadankoodii hooyo oo shaqooyin fara badan oo ka banaan oo bareefada ayay heli karaan oo dadkan qurbo joogta ay soo noqday hoteelo badan bay sameeyeen warshado badan bay sameeyeen waxa soo dhana waxa loo baahan wax Soomaali ay ka shaqeeyo marka shaqooyinkaas oo dhan way wada banaan yihiin waxaan kula tuna in farsamada ayna ka xishoodin oo shaqo waa shaqo way qofka shaqeystaan ba sharaf maanta leh marka waxa weeye in shaqada hoos intay ka soo bilaabaan ay ila kor ay wadaan waayo qof ay yaqaanaan ba hoteelki joog waxa lagu hadlay waa luqadii Soomaaliga lagu hadlaya dhaqankii iyo wixii oo dhan way isla keenayaan laakiin hadda tiraa mid ajnabi baan ka shaqeynayaa ama mid kalan ka shaqeynayaa aad baa u dhib badan tahay dhalinyarada Soomaaliga shaqooyin fara badan bay horta qabtaan weliba qolyahan Royal Hotel ka shaqeeyo
رويال انترناشونال هوتيل كشقيو وحن سميناي dad aqoon yahniin aanu keenay seminar aan u furnay sida qaabka wax loo soo dhaweeyo sida loo shaqeeyo waqtiga shaqada la qabanayo waqtiga shirarka waxyaabaha ay ku qaldan yihiin seminar aanu caasan u sameeyay dhalinyarada Soomaalida waxaan sameynaa oo kale bishii mar baan wixii qaldan iyo wixii saxsan aan u sheegnaa oo maartay dib loogu noqdaa marka dhalinyarada seminar u sameeyay waxa weey dhalinyarada markii wax loo sheego umbay inta badan wax gartaan een maanta markii hore waxaan anagu aan record kan jibinay waxa weey dhalinyarada Soomaalida ma shaqeystaan baa fikir noocaas ayaa deegaanka ka jiray waxaan anagu soo saarnay marka dhalinyaro intaas oo farabadan oo shaqeysanayso shaqooyinkii qabtaan waxa weey hadda waitress oo kale waxa weey waa qaybta kafeega oo kale qaybta sharaabka oo kale waxyaabaha soo dhan service kaas way bixiyaan qaybta soo dhaweynta oo kale way soo dhaweeyaan oo qofkii way ka hortagayaan boorsada ka qaadayaan olkii ay lahaayeen bay ku sii geynayaan liftigay raacayaan qaybtaasna waa qaybti soo dhaweynta weeye marka dhalinyarada waxay isugu jiraan xataa dad dadaalaya oo jaamacadda dhigta nisna jaamacad bay dhigtaan wiilasha Soomaalida nisna shaqada yimaadaan marka waqtiba ma hayaan waxayna ogaadeen nolosha inay shaqada iyo waxbarashada marka aad baan u mahadcelinayaa hadda dadkan jiilalkan dambe soo kacay ee dhalinyaradan sidee u fikirayaan ee qaabna ay u shaqeysanayaan qaabna ay wax u baranayaan annaguna aan wax badan aan ka bedelnay run ahaantii oo fikirkii ahaa Soomaalidu ma shaqeysato meelahay taagtaagan yihiin ama meelaha fadhiga ay fadhiyaan oo kaliya hadda Soomaalidu way shaqeysataa wax hoteelada inta badan uga shaqeeyo waa Soomaali annaga Royal Hotel annagaana bilaawnay oo ku aflaxnay inay shaqeysan karaan tusnay daawadayaal intaasii waxaanu ku soo afmeereynaa barnaamijkii Halo Jigjiga oo toddobaadkan ku soo qaadanay shaqo abuurka iyo sida dhalinyarada uga faa'iideysan lahaayeen shaqooyinka gaarka loo leeyahay tan iyo intaanu mar kale hawada dib ugu kulmi doono aniga asxaabtayga la qayb qaadatay waxaan idin ka tageynaa sidaas iyo amaana Allah